wanaagsan dawdayaal halkan waa raadiyaha iyo TV ga City waxaan ahay guux qodobada aan idin haynaa waxa ugu waaweyn dawladda Soomaaliya oo warka soo saartay badqabka gaadiidka dalka gudigii doorashada ee maanta la ansixiyay Hirshabeelle oo soo saaray jadwalkii ay ku howlgali lahaayeen dawladda Soomaaliya oo daafurtay wajiga labaad ee lagu la dagaalamayo anyaxa ku habsaday dalka wafdi uu hoggaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda dalka oo gaaray baydhabo xisbiga mucaaradka ee wadani oo si kulul u eedeeyay hoggaanka sare ee Soomaaliland iyo maamulada degmooyinka Bardaale iyo Baydhabo oo lagu wareejiyay qalab lagu tayeynayo xafiisyada qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin kugu haynaa warka raadiyaha iyo TV ga City ku soo dhawaada isagii oo intaas ka sii dheer marka la isku soo noqod wanaagsan waa habeen sabti taariikhdu waxay tilmaamaysaa 7 bisha 11aad November sanada 2020 habeen axad ah ayaa la sugayaa sida hor dhaca warkaba aad ku maqleyseen dawladda Soomaaliya ayaa warka soo saartay badqabka gaadiidka dalka sida warkan uu ku eegayo Maajid Yare wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amarro ku socda gaadiidleyda iyo kambaniyada ku guuleystay dhaqan gelinta mashruuca tijaabada badqabka gaadiidka iyo nabadgelyada gaadiidka dalka wasaaradda ayaa sheegtay in gaadiidka la marsiin doono tijaabada sanadlaha ah si loo hubiyo in lagu aamini karo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan maanta iclaaminay in la bilaabo wasaaradda iyadoo la kaashanayso kambaniyada ku guuleystay inay tijaabiyaan gaadiidka oo geerishyo loogu talagalay qalabka tijaabada badqabka gaadiidka keensaday oo rakibay annagoo la kaashanayna waxaan maanta laga bilaabo iclaaminaynaa in gaadiidka la marsiiyo tijaabada sanadlaha ah ee badqabka gaadiidka walaalayaal sida aad ognahay gaadiidkeennu wuxuu muddo dheer ayuu burbur ku soo jiray waxaa farxad marka noo ah inaan maanta go'aansannay inaan marsiino tijaabada sanadlaha ah sida gaadiidku uu u noqdo mid lagu aamini karo nafta iyo maalka dadkeenna waa ogtihiin gaadiidka waxaa dhacda marmarka qaar in gaadiid aan u qalmin oo baaba la saaro hantida dadkuna ay isticmaalaan rar dheeriya oo aan ahayn kii loogu talagalan la saaro marka si caqabadahaas looga hortago waxaan maaragtay soo rognay in gaadiidka la marsiiyo control tijaabo gaadiidka oo ku soo guuleysta oo geerishadu ay soo xaqiijiyaan inuu wadada fuuli karana inaan fasax siino kii aan u qalminna laga saaro wadada marka dhammaan hay-adaha amniga iyo booliiska iyo nabisugidda iyo ciidamada kalena waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan ay ka geystaan ayna fuliyaan sida uu qabo shuruucda dalku ay qabto inay shuruucda dabaqaan oo ay iyagu ay ka hortagaan falalka guracan ama ah rarka xad-dhaafka ah ama ah baabuurta aan miraayadaha iyo aan lahayn wixii loogu talagalay oo qofku uu isagoo dayacanba oo qofki bini-aadamka ah uu haddii saxaro yar isha ka gasho oo baabuurka uu la gelayo derbiyada la wado in arrintaas lasoo afjaro marka waxaan rajaynaynaa in aan ka wada qayb qaadan doono mas-uuliyad ayaa ka saaran geerishyada iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo tiimka uu hoggaaminayo agaasimaha waaxda gaadiidka rayidka inay maaragtay xaqiijiyaan Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajid Yare raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho Hirshabeelle hadii aan dib ugu soo laabanana waxaa maanta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedkaasi ay ansixiyeen guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa isla maanta waxaa guddigii la doortay ay soo saareen jadwalkii ay ku howlgeli lahaayeen iyadoo isla maalinta berita oo ku beegan 8 bisha 11aad ay bilaabanayso araaji qabashada guddigii hore u shaqeynayay ayaa la soo celiyay waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in isbeddelka uusan wax dhibaato keenayn
sida warkan uu ku hayo Abuukar Yare. Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kalfadigooda koowaad kulankiisa afraad maanta ku meelmariyay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa. Kulanka ayaa waxaa soo xaadiray 47 xildhibaan, waxaa ogolaatay 17 laba mudane ayaa diiday halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. ugu dambeyntii guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dabaaqay in la ansixiyay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa. waxaa ogolaaday 71 waxaa diiday laba qofood, waxaa ka aamusay hal qofood. sidaa darteed golaha waa sharci, saacadda laga bilaabno hufshiisa ayuu qabsanayaa. saasuuna ansax ku yahay. waan soo celinay annagoo u garanay in ay gudan karaan waajibaadkooda, isbeddelna uusan waxba taraynin mar haddii ay tahay shaqada muhiimadeeda in la fuliyo. waa 9 xubnood oo aan isleenahay ay ka soo bixi karaan shaqada adag ee nagu soo wajahan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenkaba. Dhinaca kale, guddiga maanta la ansixiyay ayaa saacado kadib soo saaray jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. isla maalinta berita ahna waxaa bilaabanaya xabashada araajida musharaxiinta. bismillaahi raxmaani raxiim. maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 7/11 sanadka 2020. guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle kadib markuu sameeyey wadatasho dheer iyo talooyin ku aadan qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu soo saaray jadwalka doorashada oo u dhacaya sida tan: qabashada araajida iyo diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay dhici doontaa 8-9 November 2020. hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan iyadana 10 November 2020. maalinta doorashada madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku aadan tahay 11 November 2020. fiiro gaar ah, waqtiga araaji qabashada musharaxiinta waxay bilaabanaysaa 9 subaxnimo ilaa 12 maqribnimo. wixii faahfaahina waxaan diyaar idin kugu nahay xafiiska guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle. maasantiin Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yare, Raadiyaha TV City, magaalada Jowhar. wafdi uu hoggaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, agaasimiyaal wasaaradeed. Maxamed Cabdixakiin, wasiirka dastuurka, iyo Muumino Sheekh Cumar oo ah xildhibaanad ka tirsan Koonfur Galbeed ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka ayaa soo dhaweeyay wasiirka iyo wafdiga uu hoggaaminayo. waxay sharaf noo tahay inaan ku soo dhaweyno Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, garoonka Shaati Gaduud. wafdigaasoo aynala joogi doonaan insha allah maalmaha soo socda hawlo shaqo. hore waxaan oo nimid Maarso 2020 ayaan waxaan u keenay nuqulkii dastuurka sidii talo ay ugu dhiiban lahaayeen, tusaale ay ugu dhiiban lahaayeen. maantana ay maraysa ay tahay November 2020, ayadana waxaan u soconaa walajeedkeenna uu yahay waxay tahay sidii nuqulkii aan hore ugu keenay jawaabahoodii aan u helno sidii dastuurka loo meel marsiin lahaa oo u noqon lahaay dastuur dhammaystiran. ugu dambeenna wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay ujeedada isaga iyo wafdiga uu hoggaaminayo ay u gaareen Baydhabo. walaalayaal, horta aad baan idinka mahadcelinaynaa. markii Maarso la yimi halkan waxaa la idinla wadaagay oo qaybaha kala duwan ee dowladda lala wadaagay xukuumadda iyo baarlamaankaba iyo garsoorkaba waxaa lala wadaagay qodobada masiiriga ah ee loo baahan yahay in aragti laga yeesho si wadaxaajoodka siyaasadeed uu soo dhammaado. tii ayaana maanta daba socon halkan u nimi. qodobada farsamada iyo kuwa siyaasadda in la kala saaro ayaa lagu tala jiraa, oo wixii hadda la dhammayn karana inta xukuumaddana ay jirto la ysla meel dhigo
wixii kale la eego sidii loo furdaamin lahaa. Isla wararka baydhabo inta aynu ka bixinna, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar ayaa qalab xafiiseed waxa uu ku wareejiyay maamulada degmooyinka Bardaale iyo sidoo kale Baydhabo. Cabdi Aziz Haykal ayaa warkan eegaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar ayaa waanta qalab lagu talagalay lagu leeyo xafiisyada ku wareejiyay gudoomiyaha degmooyinka Baydhabo ee Bardaale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Abuukar, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee Koonfur Galbeed, ayaa sheegay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin caabinta dowladda hoose ee Koonfur Galbeed. Wayba geeka farxad weyn in aha ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda hoose dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Anima ilaahay qalab xafiiseed uu ku wareejina degmooyinka Baydhabo iyo Bardaale oo iyo hatana la roogan lamada gudoomiyaha la roogan farxad weyn in aan gudoomiye bii kale iyo gudoomiye Carcas si oo may leeyahay in sheegada hata wasaaradda ka wada sugoona oo may leeyahay oo ku wareejina wasaaradda qalab oo insha Allah taala lan ka shaqeeydoon xafiisyada lamada degma siisan la wada socotaan wasaaradda mayba mudooyinkii ka dambeeyay shaqo badan ka waday sidii degmooyinka tayayntiyo dhinaca tababarada iyo saasoo kale qalabayntiyo iyo dhismooyinsho idaactirsho lan ku shaqeey lahay iyagoo may leeyahay in sheegada unugu la fuliyo awaamirta dawliga ee madaxweyne Cabdiaxiis. Farxad weyn aniga ay markan degmooyinka maanan ay markii ku horeeyti gudoomiyaha Bardaale iyo Baydhabo ayaa u mahadceliyay wasiir Maxamed Abuukar. Abtu xafiisada linka talagal xafiisada dawladda iskale iyadan kama hadnaqaan wasaaradda way la qaaday ashuurta dad ka shaqeeyo agaasimiyaasha xafiisadiyo yaa la dhakee kama hasanta wasaaradda arrimaha gudaha sin dhabar adeegdo dhibaatada iyo maardi garab istaag iyo degmooyinka ee gobolada ee garab tiigantan eedan kuma hadnagaan insha Allah taala unina wali ino gohna inu dowladnimada hoojina wal kasto oo shacabkaas ee dowladnimada leen dhiiban oo dantilaha ee militar gadhayto inu jeeyna. Cabdi Aziz Haykal, Radio High Television City, magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa daafurtay wajiga labaad ee buufinta iyo ka hortaga anyaxa xilli qeybo fara badan oo ka tirsan dalka ay ku habsadeen anyax baabi'iyay dalagyadii beeraha ku yeelay. Maajid ayaa warkan eegaya. Alalaha wajiga labaad ee buufinta iyo la dagaalanka anyaxa ayaa laga daafuray maamulada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qalabka loogu talagalay in lagu buufiyo anyaxa iyo shaqaalihii ku shaqeyn lahaa la geyn doono maamuladaasi. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan daafurayno ololaha la dagaalanka anyaxa ee gobollada Koonfureed, gaar ahaan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Soddon degmo oo ka tirsan saddex maamul goboleed ayaa agabkii ayaa xaluula dagaalamay lahaa loo dhoofin doonaa oo la geyn doonaa tiimamkii halkan taagan. Waa tiimam u tababaran la dagaalanka anyaxa oo tababar fiican qaba oo siday ula dagaalami lahaayeen marka dhul beereedka intii la gaari karo. Inta kalena waxaa loo adeegsan doonaa dad tababaran iyagoo ka shaqeyn doona wasaaradaha maamul goboleedyada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo iyaguna ka shaqeyn doona hadii la haydmo. Marka alaabtan waxay qayb ka tahay alaab badan oo soddon degmo loogu talagalay oo isugu jirta qalabkii lagu buufin lahaa iyo kemikaaliskii iyo wixii la isku difaaci lahaa dadka buufinaya. Waxaan rajaynayaa insha Allah ololahan inuu si fiican waxna qaadi doono oo meelaha hadda uu marayana kulli waa lala socdaa warbixin joogto aan ka helnaa. Alaabtan qaybo ka mid way gaartay, inta kalena hadda ayaa la wadaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Yare, Raadiyaha iyo Televishinka City, Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa ay madaxda sare ee Somaliland ku eedeeyeen in aysan markaasi ku dhaqmin sharciga. Marka leh Haykal ayaa eegaya warkan. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa hoggaanka Somaliland ku eedeeyay inaysan sharciga hor keenin nin dil ah uga hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani. Xoghayaha xisbiga oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga ayaa sheegay in nasiib darro weyn ay tahay in la soo qaban waayo ninka dil uga hanjabay afhayeenka xisbiga Wadani oo la aqoonsaday sidoo hadalka u dhigay. Dacwadaas waxaa ahayd afhayeenka ayaa loo soo hanjabay, waxaa loogu soo hanjabay dil inuu yiraahdo waxaan kugu dilayaa magaalada Hargeysa. Markaan CID-da geenay way naga qabteen, waxaan anaga baa doonaynaa
صدق هذا بلوه أنت هود حيسب جده هود وحن كل شقين يسوي بديه سين نكاح سوق قبل هاي مر بهير بمرسي أنتوا ورسي وحن كنت ده نسيت نكاح لاقا وصلها تدري نكاح لاقا وصلي ما أنت نكاح لاقا وصلي يسوي كيسي له هاي أي نو سوق بدين يجلس يدي دوان سلار غني يهال كنت دكان يهال يقابط واحد بلعبته دي بقرش waxay dib u gurashada ku bilaabatay goobta uu degan yahay cid aan noqday waxa wax la la yaaba goorma ayay noqotay ay ka bilaabatay Soomaaliland mareexanimadii taliska siyaasad barre lagu yeedan jiray ee loo jeedin ka soo mareexaano badiisa lama garo goorma ay noqotay in magaalada Hargeysa ay gaangis intay ka dhex bilaabanto ay rag masuuliyiin xisbiya oo xisbi qaran intay dil ugu hanjabaan marka la aqoonsado la soo qabkari waayo dhanka kale xogayaha ayaa sheegay in ku fishilan yihiin suugida amniga waxana uu sheegay in nasiib darro weyn tahay ku mashquulida fanaaniinta iyo dadka kale ka taga Muqdisho meel kale waxana nasiib darro oo aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ay tahay booliskeena ama hay'adaha amniga waxay ognahay in ay ku filan yihiin sirdoon ahaan iyo sugitaanka amnigeena oo dhan hataa dalil ku ah in ay yaro ka soo heystay xabar iska daa erbood oo dhul soo maray ayaa tuulo ka soo istaaga lagu qabanaya ciidanka og ama security-geena og ama in ay xabar ka imanayay soo heystay ama maray buluuga xiran ee gidaarku taagan yahay ku qabanaya ma waxaan oran karnaa waxay qaban kari waayeen in ka hudheel gulee dabadiisa degan ee la garanayo ma oran karnaa tee waa ceeb weeyaan waa loo bareeray waxa halkaa ka cad boolisku ninka booliska maamula inaanu sharciga dadka ugu cadaalad sameynayn Cabdiraxiis Haykal Radio iyo Televisionka City Muqdisho adoo maasanta Haykal gudaha intaas ayaan jaalayna ku hakiyo warkii raadiyaha iyo TV-ga City waxa soo saar halkana ka soo jeedinay anigoo guuxa dhanka farsamadana waa saaxiibkay Maajid Yare intaanu ku kulmi doono wargankiisa xigana akhyaar isma dhaafno